farmaajo aniga agteyda saaxiibaday raalli iga ahaadaan waa hoggaamiye kooxeed sababtoo ah muddo-xileedkiisii waa dhammaaday filla soomaaliyana asagoo hoggaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa filla soomaaliyana waa la ogyahay hoggaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen wax cusub maaha ayagoo isaga ka ciidan badan ka qabiil badan ka awood badanay dhex fadhi jireen laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda marka annaga hoggaamiye kooxeed aan u naqaanaa waxaan rabaa marka inaan sheego hoggaamiye kooxeed wuxuu samaynayo hantidiinuu dhacaya dadkiina waxgaradka iyuu taarget garaynayaa uu doonanayaa dadkiina uu isleeyahay uu ku tuunsan yahay inay wax diidi karaan iyuu dagaal ku qaadaya hadduu oday dhaqan yahay hadduu ganacsada yahay hadduu siyaasi yahay dalku wuxuu geliyey hubanti la-aan maanta waa ognahay dhul lama gado sababtoo ah dadku waxay og yihiin inaan meelay tagaan isa aqoonin bangiyadii investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meeshuu jiro ganacsigii ma socdo sababtoo ah qof kastaoo maalgashi samaynaysa waa inay ogtahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meelay tagta ay jirto wax kasta waa istaagsan yihiin dalka saa la socotiin moobeylada jidka laysaga dhacaa dukaamankaa loo dhacaa waxaasoo dhan waxaa keena infilaatil amni gacanka bax amniyaa la yidhahdaa fawdada dalka uu geliyey hoggaamiye kooxeedka maxamed cabdulaahi farmaajo keenaya arrintaas ayada ah sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ogaada nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysaa hadduu koostigiisa yar yahay hadduu dhibkiisa yar yahay waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arrintaas ayada ah kuwa kale oo intaa sameeyaana dhibaatada ee nooga furdaamaysa horta waa inaa ogaatiin in asaga la midoo tillaab qaada yaa dhibka farmaajo dalkan looga badbaadi karaa waxaan u baaqayaa taliyaha booliska ha qabyaaladaynin siyaasadda dan adiga kuguma jirto dalkan uguma jirto haddaad isku daydo inaad tidhaahdo farmaajo qabyaalad ku difaac adigaa foolxumada farmaajo dadka u horseeday waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladayso ha qabyaaladaynin annagana nooma fiicna adigana kuuma fiicna sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladaynin yaan la dhihin kan nalama jiro ee kanaa nagu qabiilay hadda ha loo dhiibo meel ama kalaa maslaxaddeena wada waxaas dan kuma jiraan danna kuma jirto soomaalina uguma jirto annagana nooguma jirto deegaanka aan dhex taagannahayna uguma jirto maanta waxaa qormaysa taariikh ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u hiiliyana way qoraysaa ninkii sargaale dadkiisa dadkiisa u hiiliyana way qoraysaa taariikhdana way kooban tahay waa maalmo waxaa laga yaabaa inaad ka shalayso go-aanaad qaadan lahayd maanta inaad beri ka shalayso inaad qaadan lahayd fursadda maanta haysataa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom